وريسكن إيجار كاي قدر جيسو كسيني تيفي عن عالمي كسمالي كيبل عبد كريم أحمد موجي وزير كحجان كوري وزير دقرشين تقارن كسمالي لان أي وحو كجهاد للمرحلة السياسية الحالية جناي كتير تسمالي لان إسوجو سيجارو سوقات استعمال كباسابور كسمالي لان أو تلمامي إن قارن كان كلا ترتم يو ضم بدن بل سمسولين تحكومة دحلل ككلدون كهيا عن أي وجه شقيسين سدي للربي سوى ضم ذا كلدون عالم كوجارو فيصل إن أديت بولا لما حصلت هاي سؤال في عم بدو يديسي وأنا جانا رمتي درين قارة يقوله وصادو شكتة دلكن سومالي لان مركي وكل واقعين وكجو أي سومالي إنتي دخله وحصل ما يستي على نقارة لعقو قارة باسابور قارة رمتينا دلعتي ولا استعماله على نولي هاي باسابور كسومالا يندرهين بدن باهيستا مدحضة ما أنت سومالي لان مدحضة ما أنت سومالي لان كتلسا aan badi waa niman qurbaha kiimi waxay isticmaalaan baasaboor sheeye taas waxay keentay in baasaboorkii Soomaaliland baahi ay u qabi waayaan oo wadamada marka xiriirku inaga dhaxeeyo markay tagayaan ay ku tagi waayaan baasaboorka Soomaaliland muwaadin Soomaaliland ay leedahay oo wasiirka han jiray jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Maxamed Ducaale markii uu wasiirka arrimaha dibadda waxaan uga marakacayaa ilaa maanta inuu isticmaalay baasaboorka Soomaaliland isticmaalana adna aadan dhaqtar markay idu sirka arimaha dibadda iyo heli kareysay baasaboorka iyo wadan kale oo ay u dhalatay uu jiro waxay ku safraysay oo ku safartaa baasaboorka Soomaaliland Soomaaliland waxay u baahantay madax iyo siyaasiyiin daacad u ah baasaboorka oo wadanka baasaboorka markay wadan u dhoofayaan ku dhoofo baasaboorka Soomaaliland oo wadanka baasaboorka ku diidan aan u tagin baasaboorka Soomaaliland maanta wuxuu yaalaa halkii ugu hooseeyay uu yaalaa 26 sanadood oo nolosheeda kamid baan u samirnay inuu wax noqdo kuwa maanta warqada ka dhigay baasaboor aan qiimo lahayn ka dhigay waa kuwa maanta talinaya weey xilliyadii hore baasaboorka Soomaaliland wadamo badan oo Afrika ka mid ah oo Yurub ka mid ah oo adduunka ka mid ah baa lagu tagi jiray matalan imika Dubai walba ay nala joogta nimankii carbeed way ino yimaadeen military base bay naga dhex samaysanayaan dekedeenii Soomaaliland deeqan u bixiyeen way qaateen haddana baasaboorka Soomaaliland Dubai kuma booqan karo dhulka inta leeg ayay doonayaan salig military inay ka dhigtaan qof bini'aadama in qaada oo wad imaaradda Dubai ka midana وما أقول قف سومالان إنه بغضه وحلا يستأفسد أنه قرمايو باسابورك سومالان هدان سالو دامين دلك إيا باسابورك نو إسكوحرين دادك مساكين تا شعبك لغد ديگه داد كونتينر كوحران دي نو سنان كو سعون ميسو مدح دو واين استعماشا وحا شعبكو استعمالين هدي نيولو سياسي باسابور ودن كلين تو تشابد حاجة دمك لسو بحود بطل ولا كاسان استعماليا هو يدا يا دتك مساكين تا انا سومالان بو اي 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 استعمال كريا ma soconaysaa arintaas cadaalad noo noqon mayso baasaboorka Soomaaliland waajibka koobaad ee isticmaalku wuxuu saaran yahay ninka siyaasadda ku jira ninka xilka haya madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka wasiirada wasiir ku xigeenada iyo agaasimayaasha dhamaantoodna baasaboorka wadamada kale isticmaaleen ay arintaasna waa arin ay aan dararto dareen gaar ah isagoo si wada hadalkiisa Cabdi Kariin Axmed Mooge wuxuu kaga hadlay xaaladda sixir barar ee xilligan ka jirta deegaana badan oo kamid ah Soomaaliland iyo sidoo kale abaaraha iyo saameynta ay ku reebeen bulshada oo ilaa hadda qayb ka mid ah shacabiga ay la tacaalayaan waxaanu xusay in sidii la rabay aanay xukuumadu uga shaqeysin awooddii qaran ee dawladdi lahayd horta sixir bararku waa shaqada koobaad ee dawladda inay dawladdu la tacaasho in shilinka Soomaaliland ay ilaaliso oo qiimo u yeesho oo sixir barar aanu dhicin oo ay sixir bararku markuu dhaco wuxuu saameyn toban ku yeelanayaa noloshii dadka saboolka xukuumaduna waxay xukuumadu tahay dadka saboolka ayna nolol u sameeyso arrimaha maanta socda sida uu socdaan iyo xanuunkan sixir bararka keenay halka loo carreema suuqa hadaad marto lacagta noolarka ah ee Soomaaliland ee cusub ee ku sareysa cidda suuqa ku soo deeyay ee si aan cilmiyeysnayn ugu soo deeyneysa ayaa mas'uulka sixir bararka kuwa xilka haya ee maaliyadda ka shaqeynaya ee arrimaha lacagteena soo loo maamulo oo xil saaran ayaa fashilku gunduhooda yaala waayo maanta maalin Soomaaliland loo soo daabaco waayo lacagtan cusub ee la soo daabacaya waxaa lagu bedelanaya lacag adag baa lagu bedelanaya de ninka kontinerada soo daabacaya ee suuqa ku soo deynaya ayaa sixir bararka aabo ah xukuumadda hadii doonayso wax ka qabato lacagta sida ay ugu soo deyso suuqa lacagta si suuqa ugu soo deyso wayna maamusha bangigan Soomaaliland ee 26 sanadood bilaa kaydka ee bakhaar uu inta wax la dhigta laga qaatana adduunyada de bangi lacag maamulaya saa loo maamulo nidaamkeena maamul ay wax kaga sin ula tacaalana sixir barar kuna si fiican ma mas'uuliyadda xukuumadda iska leh lacagta cusub ee suuqa ku soo deynaysa ka dhisa suuq waxa sidoo kale hoggaan tusaaleenka muujiyay hannaanka ugu dhow uguna habboon ee Soomaaliland horumarku gaadhi karto tirada iskuulada dhigan sida kuru kulamkiisa aad barbilaash ku sin jiray de laga yibinayo
iskuulo di private ka ay fiiga haba ka batay kuwi public aha meelahi waxbarashadii tacliinta sare ee dawladdu maamulaysay waxa iska noqotoon in meel yar oo inta saboolkuuna ay ku soo hadho dani baday ninki kale uu iskaga tago iskuul kale private uu iska galay waxaan arkay habacsanaan ku jirta hay'adaha dawladda in la dirdir galiyo oo dawladdan faraha badan ee dhowr iyo toddobaadka wasiir la soo koobo tal yar oo aan la aqoonsanayno dhaqaalihiisu xadidan yahay oo intaas soo wasiir iyo intaas soo wasiir ku xiran intaas soo wasiir dawladda waxa laga xishooda weey in ugu dambeyn fariinta xukuumadda marka laga yimaado shacabka fara badan ayaa role model u tahay maxay tahay fariintaadu dareysaad leedahay aynu sida u dhaqaaqno walaal shacabiga waxaan isleeyahay xanuuno badan baa haya xanuunka soo weyn waa qabyaalada weey ummad qaybsan qaran noqon mayso sidan Soomaaliland maanta tahayna guul lagu gaari maayo reerahan guul lagu gaari maayo beelahan guul lagu gaari maayo beeshan uu ninka ina xadaya ee mustaqbalkeena naga xumeynaya dhufayska ka dhiganaya guul lagu gaari maayo aniga waxay la tahay shacabigu inuu midoobo dantiisa uu midoobo Soomaalinimada uu midoobo wixii shacabigu ay sabaabulaan madaxda ay ka dhigan qaar la xisaabtami karayo dadku shacabiguna way noqdaan qaar feejigan oo markaas uu og mas'uuliyadaha ay xukuumadu ugu xilsaaranta inuu qabato markii uu qaban weydo adeegahay inuu qabato codkooda wayna kor u qaadan way Abdikariin Axmed Muuge ayaa horo soo noqday wasiir ku xigeenkii wasaaradda kalluumeysiga iyo khiraadka badda wasiir ku xigeenkii wasaaradda qorsheynta tan iyo intii jirtay xukuumadda madaxweyne Silaayo korintaanu iska casilinsa markana shaqadaasi banayn waxaanu sidoo kale ahaa aasaasiyaashii dibadda u taagay hay'adda Hafayoko oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee xilligan arrimaha bulshada ka shaqeeya ee ka jira Soomaaliland xilligan waa u dhaqdhaqaaqay dhanka arrimaha bulshada si weyn ugu hololeeya sidii shacabiga reer Soomaaliland shaarka qabyaaladda u dhigan lahaayeen danta qaran kara meel uga soo wada jeedi lahaayeen. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.